wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed Nuux oo birihii u dambeeyay ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Ciirgaab ee xarunta gobolka Sanaag waxana wasiirku halkaas kula hadlay qaar ka mid ah warbaahinta isagoona ka warbixiyay ujeedada socdaalkiisa uu ku joogo gobolka Sanaag ugu horreyn wasiirku waxa uu ka hadlay hawlaha nabadaynta ee degmada Ceelafweyn ay ka wadaan oo uu sheegay in ay si dhaqso ah u soo gabagabaysmiso aruu xakiim Ceelafweyn muddana waanu fadhinay hawlihii nabadaynta ugeedeen waagii hore loo fadhiyey unbaa loo fadhiyey dhammaystirkii jifooyinkii iyo intii harsanayd iyo dhaawacyada xaqoodii iyo dhacdadii ugu dambeysay kasii dambeysay dilkii ninkii dambe tii hore waa tii ilaahay si wanaagsan u soo fuliyey aadna wa u dadaaleen beerihii markaa gacanta geystay waa tii ilaahayna kusoo guuleeyey si wanaagsan baa u dhammaatay beerihii kalena diyaar bay ahaayeen way joogaan waxaan fili doonaa dhaqso ilaa beri ilaa saa dambe ama dhaqsoba inaan u maqli doontaan war wanaagsan taasu aas isaga dhammaanaysaa nabadda Ceelafweyn way xidhantay beeraha iyo huntooda ka garanaysaa cardadii yaryaray magaalada waagi hore noogu timaadeene gabaahirtay ahayd markaa nimi siday fuulada u dhiganayaan iyo siday u buuxaan iyo ciyaaraha iyo waxba waad arki doontaan haddeeraan wax ku noqonaya dhallinyarada ciyaartooyga ahayd waa ii fadhida Ceelafweyn oo xaflad doon ugu samaynaynaa aada bay isku dhex gashay magaaladaas waana wanaagsan tahay nabaduna waa wanaagsan tahay geesta kale wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed Nuux waxa uu ka hadlay socdaalka madaxweynaha Soomaaliland uu ku imanayo gobolka Sanaag aru waxaan soo gaadhay Ciirgaab halkan gobolkan waan soo arkay guddoomiyihii gobolka iyo madaxdii halkaasaan isku soo aragnay waxbade badan maan soo gelin waan isa garanaysaan howlaha loo socdo ugaasha iyo ogayaasha iyo waxaan waan sii arkay madaxweynuhu hadduu yimaado waxaan u maleeyaa Ciirgaab inay ka horreyn doonto magaalooyinka ha TV-yada ka daawareysa waana magaaladiis Cabdiraxmaan Axmed Ilsal Star TV magaalada Ciirgaab.